ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Guduud oo dhowaan ay ka dhaceen dagaal u dhexeeya kooxda nabadiidka Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo saraakiil ciidan uu hoggaaminayo ayaa gaaray deegaanka Masaajid Cali Guduud, waxaana gudoomiyaha iyo saraakiisha la socotay ay mid u booqdeen xaafadaha kala duwan ee deegaanka Masaajid Cali Guduud. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo warbaahinta la hadlay ayaa bulshada deegaanka Masaajid Cali Guduud ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada. Maanta waxaan joognaa degmada Cadale, gaar ahaan Masaajid Cali Guduud. Saraakiisha qeybahooda kala duwan, jananada iyo saraakiisha kaleento oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan maamulka gobolka iyo kan degmooyinka, qof kastoo meeshaan joogto, maanta waxaa loo wada yimiday ama aan meeshaan u nimiday cadowga muddooyinkan meeshaan ummadda ku dul fadhiyay. Masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badan ay dadkan nimankan dul saarayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol, bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dul qaado nimankan qawaarista. Waxaan maanta taagannahay qof kastoo maaragtay horu aragtay meesha inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Saraakiishii ciidamada oo dhan iyo annagoo dhan dhammaan waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, kaniisteedka iyo dhammaan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada deegaankan joogto oo ayadana si weyn isu soo abaabushay oo muddooyinkan dhan laysu abaabulayay. Maalmo horaata waxaa dhacday inay maaragtay xoogaay dagaal yar uu ka dhacay. Dagaalkaasi waxa waa tijaabo, intay la egyihiina la fiirihayay waa la tijaabiyey, markii loosoo diyaar garoobana fulanimada lagu yaqiinaa ka muuqata way carreen. Marka anaga u soo diyaar garowna maanta ahayd ballantayna, ballantaynina way naga carreen meeshuu ibraha u nimid. Horta nasiib wanaag in laysu yimaado aada u wanaagsanaa lahayd oo la iskahor yimaado, laakiin waxaan ogaanay inay boontadooda iyo waxa ay sheegayeen ay beenta iyo borobagaan, dadkuna ay sidoodaba ay ku dhaqmaan sida dhurwaayga u dhaqmo kale. Dhurwaaygu qof soo jeedo ama wax soo jeedo ma cuni kariya, wax dagan ayuu cunaa. Sidaasoo kale inay dadka gaadi jiraan, inay meena ku gaadaan, inay dadka meelaha joogoon maaragtay markaas aan taxadir iyo attention ku jiro inay gaadaan ayuu dhaqankooda noqday. Marka waxaan leenahay bulshada deegaankan inay soo baxaan, ay qoryahooda soo qaataan. Waa joogaan rag badan oo deegaankan ka mid ah oo mucaawisley inay joogaan, aniga ayaa og, oo muddo badan maaragtay ku ciilanay in mar uun deegaanka la xureeyo. Kuwa kaleento ku jira deegaankan inay soo baxaan, ay nimankan inta ka hirto haraadiga ah oo ku dambaysa meelaha oo meelaha ku dhuumaay ayaga yaqaanay inay ka soo saaraan, ay mid kasta qoorta ka soo qabtaan. Hadduu yahay mid se ka waruuriyo, hadduu yahay mid rufiyaane, hadduu yahay mid maaragtay qoray qaada jiray, hadduu yahay mid ka miinada dhigay, mid la dhaafay nin iyo naag, hadduu yahay qof la dhaafay ma jirto. Waa inay soo qabtaan oo sharciga la horkeeno. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliya waa isku wada duubantay inay qawaarijtan iyo kuwan diinta Ilaahay ka been sheegay oo diinta naga dhacay, sidoo madaxweyneyna noogu sheegay diinta naga bilaqaysa, inaan diinteynana ka reebanno, waddankeynana ka saarano. Bulshada Soomaaliyeed inay soo wada baxaan, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamadii nuuc kasta way taagan yihiin, waxayna u taagan yihiin habeen iyo maalin inay garabna siiyaan. Annagoo garabna la siihayo, haddii aan annaga ka jiifanno oo aan dadkii daba joogi weyno oo dadkii la soca weyno oon maaragtay waxay cabaan iyo waxay cunaan iyo garabkooda intii istaagna aan dhihi weyno ninkan waay ninkan dhibaatada wado ama kan waay kan u shaqeyn jira haddaan dhihi weyno, waa ayaan daro. Waxaana markaas ay u egtaa inaan rabno inaan dulinimo ku noolaano, waxaan rabnaa inaan dulinimada ka baxno oon sharaf ku noolaano. Sharafta ayaana wanaagsan adigoo duliya oo dhere ku nool, waxaa karoon adigoo sharaf leh oo gaajo ku nool. Nimankan waxayna badeen aqoon darayna badeen, caafimaad darayna badeen, hatabcaninayna badeen, xoolahayna eber ka dhigeen, gabdhahayna ay sharafkoodii meel uga dhaceen, ummaddan oo dhan qiimaheedii iyo sharafkeedii nimanka meel uga dhacay waay. Oo nuucaas diin Islaamna nuucaas uma tal. Ilaahay qof Ilaahay la soo kulmay ee beytka Ilaahay ka soo baxay, aan beytka dhexdiisa ku dila ama iidiisa ku dila, asaan diina wadaa qofka loo sheegayay, qof loo sheegayo Ilaahay abuurtay oo wax garata ma jirto.
marka waxaan rabnaa inaan ciidamada xoogga sida aad maarata u taagantihiin waa idinkaga mahadcelinaynaa. annaga haddaan nahay deegaanka gobolka shabeellaha dhexe waa idingarab taagannahay, waana idinla joognaa meel kastoo tagtiinna haraadiga ku heray inaan ka dabar tirno oo nadiif ka dhignaa annagaa nalaka raba hadduu ilaah yidhaah. deegaanka masaajid cali gaduud ayaa muhiim u ahaa kooxda nabadiidka ah ee al-shabaab, waxaana ay ku lahaayeen maxkamado ay ku baadi jireen dadka shacabka ah, taas oo ay ku banaysan jireen xoolahooda. waxyaabaha la yaabka leh ee deegaanka masaajid cali gaduud lagu arkay ayaa ah in kooxda nabadiidka al-shabaab oo u babac dhigi waayey awoodda ciidamada ay dhufeysyo ka qoteen guryaha deegaanka u ahaa dadka degan masaajid cali gaduud. mahad axmed carasow, warbaahinta codka ciidamada, deegaanka masaajid cali gaduud.